هيي ورواية عاو هم جوابي هاد عاو نغي سوريا عاو اون سكوكي يري جواب تأتهاي اون جوابي اون هالكا او صوفرستي نمكن ليدا هو داهر قوليت داهر تغير اي تيسون قد عاي نكاس اون جوابي اما سكول شيغان ايا يا لو جوابي اي اذي مقت اي قمرا عن عايكا قين الرئيس اقا شرف طلي نكرنا لي حين تأسوه جيدية ديبادها كسو نلي حين ايا يا الله الله يا أبن نبيست وادي قمار ملا هذا وادي مسعي العليم لكوان فلاحة عرن حقي نلقى دان عركي هدا دوت هاي سنة من كل الدودي هدا دوني سنة عايتنتن من كل عايتمي ناقص كو هارده سبورده باس كو عايتم ساعتن سيف عانو عايتم دا واروان كو عايتم ايا اخلاق نماليهيد ادي قوان ميدان ويا وريا وحا كبو يحبنا اذن كدات كس كدو فن ايو warhabeen maalin baad naga laa daawriya intaas baan ka xishoonaynaa hadaad hayso wax dooda hadaa hayso aragu ya torta adu ya taa ku garan loo ka ya taa in aad er dadka du shaqeynaysi la nabi aadan baahin in ogaadeen adu isheek laft badana in ogaadeen maxamed suweero raisa qana raisa qana waxa garatama adeer waxaanahay ana isku ka sheegay hadaad caytamaysan waa caytami sidaado kale hadaad doonaysana in laga hadlo topic iyo dadka wax la tafsiir ready far alla farta sugu 1 minute far alla farta qori karto acasha qor war waxaan qorayna mana niyo nichas ba tay meesha sagaya hadaad doonaysana inaad ayr meesha dot aad ka qabato de dot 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 war aad ka warray saaqo bikri ma jirto gabadhay saaqo bikri dhex buur ma joogto ilaa baan wada bikri waraa aan magaalada dhaxbuur gobolka dhaxbuur gobol bikri ma joogto bareer kaad ee tiisu ku dhacay la wacuura dowlahay ee qabashalahayne halkaan raqba ka haya kaasal jawaabiya aad la socdo waa sheekad dheer aad la socdo su'aalaha inu weydiinayay su'aalaha sidoodu ku soo jawaabo hadaa diidin aan abuu indiga jawaabi taqada indiga niibi aad u dhageysto wali ma waxaan aad u hadlaya nimankan aad isku reex qayra xidid la yiraaho yaan aad u hadlaya gabdhaan reex qayra xidid oo dhan ma isku ma wada jire dadkan la hadlay reex xidid oo dhan ma bil aad ma cambaareynta kama wada dhaxayso baad aad u dhigis reex qayra xidid yaa la hadlay bal waa su'aal xar kuma ii sheegi kara بالعر للعين تاوين بل يا اي شيكرا قبلو سيل كوغ اوريو عندي غنديد اديانا ما لغوارك تاريخ لا وربع عيم تند الله عضيق يا بلكم اي شيكرا الى بي لغدا وردت كان عذرك اي تيسو كنا عند وضرعين كم اي شيكرا بل وربع القبضة بابا مسيبك عليه قبلو سيل كوغ حد حديد اوريا سدي كم اي شيكرا بل ya on gaga bashal hayt maad nagayso war adiyada wadadii teeso ku dhac iyo teeso waxa ku dhacay la dawo male e boona dadka loo moolo ku dhacay duuf kale imaarad waad isku ma jira dadku ye dadka lama dhacay waa gabdhahan ama iskuule reexay raxildiid waa gabdhaha gabdhaha wasiilkooga u rayo xildiin xildiin xanaasiin lagu daray qarmuug war ya uf inna lillah war adiy وبعيبتن دلعي عيبت واتر قورو كلا دلعبين اسكما ترى عير طبكي واه قبدها الريخ اير حلديد قبدها رسيل كوكو حلديد حلديد يا حماسيد يا بيت الميلة يسخط العي والنقضي اوف واه كوا كوا كلمه بلا ادبك يا الله العبارين اهد الله سعادة نكا اي قبر خير حلديد اي نشي فتادو كان نشي ما فانت طبكا كلاكول كان نشان حبي يا الله قوح حياي oo xaar bu soo dhaxmaray iyo walamadii wax isku wada furmo isku furan ma garatay baa aadmiga kala korku dhasha xamba laga meeyna nadiifa waa calaamad gooni ah ilaahay ku xeyay arorta ay dhalaan gabdhahan reex xayr xildiide ab school futade ka dhashaano meel qarmuun soo maran
oo bilaadmi aan lahayn oo uraysa taasa u soo dhaxmarayaan xaar ilaa wax isku furay uf qarbuunkooga adigaaba bilaadmiga kala dhalanaya eeg waa dee ilaahay uu kala cadeeyo xabbaa laga maydhaa saani oo nadiif gabdhaha kuwa ay raaxi ay dhalaan ma garan gabdhaha nabaskuul caruurta ay dhalaan soo maadar caruurta ay dhalaan gabdhaha abaskuul ma garan ee reexay raxildiid ya xaar ofuuf ma faantay yaa laga maydhaa baan ku dhig teeda kalean kuu sheegay haddii aad u dhegaysoreya bilaadmigana kolka la baadhaya dhalashadooda ma garan d n ag ayaa laga wada baadha moogta laakiin caruurta ay dhalaan gabdhaha reekay raxildiid ee abaskuul xaarkaa laga baadhaayo lada waa cudur waa wax isku furuno calaamo gooniya weyaan midnaa kaa dhaadhiciya horya gabadhii ugu horeysa ee festivallo laga helo isku furan baa laga helay isku furan siilkii futana isku furan oo dawo male reekay raxildiid bahda ma faanta dawo male baa kudhiniyo maxaad ihin loor dawoba male waa cudur waa gabadhi hadda hadalkooba gabadhii ugu horeysay ee magaca sheegata ee isku furan laga helo ekis la saaro reekay raxildiid bahayd abaskuulsa isku wada midna abaskuul la sabaa jiray war maad ii sheegi kartaa aad maad ii maqashaa gabadhii ugu horeysay ee soomaaliyeeda siilka dooro laga helo triga oo maxay triigt waxay tahay triga ma gabadhii ugu horeysay baan kuhaata ee soomaaliyeed ee siilka dooro laga helo maad ii sheegi kartaa magacee magaceed maan garan hooyadood oo dhilo allay baday ka ahayd allay baday ka ahayd khaniisada ahayd oo dhaqan bay ma ah oo khaniisad ba waxa la yihahdaa oo masiilka trigay oo masiilka trigay waa dhilo nimada wala maa dhilo oo ugu oo isna khaniis muu noqdeeba mutaamataa saciiday war waa yaabe aye car car carbal heede ceebtaad leeda siilkaag carbalbal laqoodo tus car car haddaad naagtahay siilkaagu hadduu la toora una ka buuxin baashi carra tus siilkaagu hadduu la toora buuxinee fadfadhiin carra tus balcadaa kuu dhiin car haddaad naagtahay saa u kala ballaq balata sida buug oo la tus ba siilkaaga toora haddii laga waayo waani warmaynayn ilen dhiladii triig maa kugu dhashay baalkeeg wada triigaraya uu sanqanaya bigdam bigdam tiibaa kugu dhashay carbala tuso ballaqbal siilkaaga tuna doorana taariikh weeyaan waa taariikh baan kuhi ee aad ula soco wax la qaranaya ma jirte maxaa tii waxaan kuhi muntaha mataan saciid hooyadeed he triig maxamed yuusuf he maxaa markuu mataan saciid dhintay haye haddayna dhilo allay badana ka ahayn dudub iyo ree aadan madiilay ahayn ree mataan saciide dudub iyo aadanba maxay u meerin waayeen iyo awnuux o dhan dhilada cismugade cismugade ku dhashay de waa lugu xafishta way nacay oo dhila ahayd dhila baadi ahayd dhila ahayd soma oo waxaas takoorka u nacay kan cabdi mataan la yahay beeraha ka shaqayn jireen garacab u ahayo haye nin muqawad habarta u ahayo jaadka wada imin jireen uma iyadoo uur la warkay mataan ma dhalin waa allah maxaa mataan iyo cabdi mataan iyo qoray wale wale waa garac oo uu ku qaatay tirigna waa dhilo car waxaan ku suaalay dee dadku iskuma jire gabadha ugu siil weyn abaskuul odhan kumaa garanay car carba kumaa garanay kumaa garan kara ya nin garan kara ma jira ma garanaysii sooma waa mutaamtaa saciid waa naagta abaskuul oo dhan ugu siil weyna siilkeegu aad moodid ceel hadda saddex laba shub far laba shub shan laba shub sideed laba shub madaxaaga madaxa muxuuya labada lugood baa dhaad saa u gelisa xaqulaga bixi macal sharaafaadkaagi maxaad leedahay niyo waan wiil wasay baa ii sheegayo taariikhdeedii siilkeegu saddex saddex maqsin khaanadaha shanqadha yuu kasii shanqadhayaa buu ku leeyahay maqsinka saddexaad dee waaba xasaru kuleey waa beduu hindi oo kale ku dabaalo ninnaba ma gaadi kari kuleey salkiisa waa bermuuda waa siil bermuuda bermuuda ma maqash bermuuda wax ku dhaca ma ka soo noqdaa sidaasoo kale weeyaan war waxaan ma arki jiri siil kolka sidaa loo gel gidaarkuu qabtay waa halow waa lawada laamiyo kala shararuru uuma siibtaba adigunbaa malad dalqa ilaa mulum dalqa shalam
أوب الشلم أوب الشلم وأكون على الحاسة إكتا ورقعين عجائب هاي نعجسنا الحاسة إكتا قولك لين مرقلي أو مرلبات في يوميك قصوا بحي مجرى الأولين عذروا بيكو هذا قادم متى متى سعيدة سيل ويني ذا آسيا أمريكا ما والله كالقعد وحيك قصي درت دبادة أوف قربوك يا سيل دوايس كفريني تاسي بك قصي ترتاقلين متى متى سعيد سيل ويني ذا حكي قرد هو بغضي دلوا دلوا بغضي بغضي متقع طور قرموك إبالك سيدة كوبر سيدة طليروك مارت ياك قطرت كشاكة واس كفرنا والله يا دي تشغوي انا يكفل حنا مسيك متاسعين وكوغينا متاي متاسعين ما كوغيرو مع الشرابا كما حلا قال ما كو شيغي وهي قال لي اذا خريسته يا وهي قال لي اذا خريسته ورك كل قشع عدات هذه كرس زنب على كاك دغ ناك تبع انا كنتسي هادي مجزوي كان كسيل كي بلاند بهلكا قال قال لي بصا قال لي كدار موك زحل قريا ور ما حلو ما كلي حنا هذا الحجك خريسه طب هيا محلاك واكسل بالونه انا قلت تقربوا